وزير كاريمها قدها جبلان محمد ورسمة درويش أيا كور بحية كورن أولاقة تي مسؤولين تغسر سريساها يدى قحوتيغا الدون كوقع بلسان يقرم ذا مذوي UNHCR إساغو شيغيين كولان كاسي دي رد الغسارة يا أرهما لحرير قحوتيغا سوماليا دي ديبلو غسو علينا يدى غاندا جبلان وزيركا يا شيغيين لقرشيين كدواد لوابقل إيقنطن قويس لغسو عليا ديغانا دا جبلان إساغو شيغيين أي سنجرن هوا يراتي قرشا عاد أو لو دجيه قحوتيغا صور لابانايا تاس أو حسي وزيركا إن أي كوكالفتي إن أي هكيان قحوتيغا سو غاريا جبلان وزيركا يا شيغيين مدحدة هايادة UNHCR يا هايادها ديق بحياشا اي كوادا حدلين إن لجوجيه قحوتيغا لغوصو دابولا يي جوبالان إن تا قرشالو غدا جينا يا نولاشا داد كاسي وعن رباسا كينان اللو داقو برامسكي مالنتي دويتو عينو كو كوادني إن آقاكن دولو قبلايتك جوبالان برامسكا سوالو حريري قحوتيغي سوعلنتي سي wixii ka soo baxay wixii ka soo baxay soo cilintu waxay ahaayeen wixii aynu horay ugu gudbinay dadweynaha oo aynu go'aanka ka qaadanay nasiib wanaag waxa soo baxay in maanta ay yimaadeen wafdi ballaaran oo ka socday hay'adda qaramada madobey oo qaabilsan qaxootiga elisnisa shirkaas oo aanu ku ballaanay inaanu ku qabanno magaalada madaxda ku meel gaarka ay Jubaland hadii ay yimaadeen waan runtii aad xulaf garanay arimihii taagnaa oo markaa aan isku qabanay waxaan ku heshiinay saddexda qodob oo soo socota koow waxay iyagu aad u daneenayeen dad 1200 oo horay uga soo kacay dhadhaab oo yimid xarunta transitka ee ku taala Dobley dadka in loo sii fasaxo inay sii wataan safarkooda waan ogolaanay isla shala saacadiiba waanu amarnay shirku dhamaaday safarkoodeena way bilowdeen maantana waxa soo galayaan goobahoodii 507 waxay ku soo jahaysnayd Kismaayo 12 waxay ku jahaysnayd Luuq 407 waxay ku jahaysnayd Baydhabo dadkaas oo jaa socodkiisii waa soo bilaabay qodobka labaad ee heshiiska waxaanu ku heshiinay hadii hore loo qaldamay inaan dib loo qaldamin wixii qaldamayna la soo in hay'adaha deeq bixiyasha ay noo diyaariso hay'adda qaramada madobey shir dhamaantay la isugu imaanayo stakeholderiska oo looga hadlayo lagu gurfeynayo mustaqbalka iyo aayaha qaxootiga intaan kulliga la soo rarin oo barakacyo hore u yaalo oo dhimana barakac kale ku beeray uu san noqon arinta iyada way gudahaysaa in lagu qabto waxaan isleeyahay shirkaasu wuxuu noqon doonaa shir faa'iido u ah dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ka soo laabanaya oo iskoodu goostay inay dalkooda ku soo laabistaan laakiin aan lahayn awood ay iyagu lagu hado ku istaagaan qodobkaas marka iyaga balan qaaday waana wuxuuna dhici doonaa weegan gudhiisa qodobka saddexaad inta shirkaasu ka dhacayo oo aayaha iyo mustaqbalka dadka qaxootiga meel la saarayo qorshahoodii nololeed ee deegaanka rasmiga ah sidii u heli lahaayeen isdhexgalka dadka ugu sahlanaan lahaayeen shelter iyo waxbarasho iyo caafimaad ay ku heli lahaayeen inta shirkaas go'aankiisa uu soo baxayo waxaanu isku afgaranay qaxooti dambe inaan Kenya laga soo qaadin oo Soomaaliya lagu soo celin arintaa iyada waanu isku afgaranay memorandum baanu kala saxiixanay qoraal ah oo aan afahayn hadda ka bacdina step by step baanu fulinaynaa kumanaan qoys oo dhawaan dib looga soo celiyay xarooyinka dhadhaab ayaa ku dayacan magaalooyinka Jubaland oo ay soo gaarayeen ayagoo dadkani ay dulsaar ku noqdeen dadkii barakacyaasha ahaa ee horay ugu jiray qaar ka mid ah xareyaha barakacyaasha ee degmooyinka Jubaland oo qoysaskani beegsanayeen Ismaaciil Cali Cabdi warbaahinta dhanaan magaalada Kismaayo.